شلي وحى مجال ذا عاس بدي مقدشو <applause> جار هند كده كوسو مركب كان إذا مذا تركيا أفشان بقول طواني أفر مركب كان أويلي هين إذا مذا بدي تركيا أي سدح حمال إنكور وحى وكوسو حرتي دكده مجال ذا عاس بدي جيبوتي هذا بمحيته يصابها مركب كان أو سعودي ما بدي الصومالي أي جو جد هنا محاك كجرو ورك أو ملحوين حسن شق محمود كشجع مركب ككركيسة هذا مركب كان هرتوان نعمة مركب كني waxaasi rasmiga loo howlgeliyay sanadkii labada kun toban iyo toddobadii waxa uu ku qalabaysan yahay dhammaan nidaamyada la socodka dhaqhqaaqyada hawada iyo badda gunteeda waxa uu leeyahay nidaamyo difaacoo casri ah isagoo oo ka horteegi karo nidaam kasta oo weerar kuwaasi oo isugu jiro gantaalada diyaaradahaan duuliyaha lahayn iyo weerarada elektroniga ah waxaa la aaminsan yahay qiimaha qalabka ku xirani inay koru dhaafayaan laba boqol iyo siddeetan milyan sida ay baahisay wakaaladda wararka ee turkiga anaadool dushiisa waxaa ka kici kara diyaaradaha qumaatiga u kaca sidoo kale waxa uu leeyahay saldhig diyaaradaha aan duuriyaha lahayn muxuu u socday markabkani markabka turkiga ee f shan boqol toban iyo afar waxa uu xusayaa sanad guuradii boqol soddon iyo afraad ee ka soo wareegtay xiriirka jabaan iyo turkiga dekadda muqdisho ee soomaaliya oo ahayd dekadii afraad ee uu socdaalkiisan kusoo xidho balse dhammaadka safarkani waxa uu ku aadan yahay jabaan halkaasi uu xus weyn ka dhici doono kaasoo ay ka qaybgeli doonaan madaxda dalalka turkiga iyo jabaan oo xiruirkoodu boqol soddon iyo afar sano jirsan doono laakiin villa soomaaliya ayaa sheegtay in markabkani uu u yimid dhaqangelinta heshiiskii aysan arkin haddana ay meel mariyeen golaha baarlamaanka kooyi tonnaad ee soomaaliya kaasi oo dhex maray turkiga iyo soomaaliya xogtiisuna uu ahaa dhinaca kalluumaysiga iyo wadaagga khayraadka soomaaliya sida ay dowladda federaaliga ee soomaaliya sheegtay walow heshiiskani weli uusan meel marin baarlamaanka dowladda turkiga oo uu yahay mid hal dhinac base ah waxa uu tegi doonaa markabkani labaatan iyo laba dekedood oo dunida ah kuwaasi uu safar ku mari doono sida maleysiya sacuudiga iyo wadamo badan sida ay sheegtay dowladda turkiga oo afartii bishani ku baahisay xogta markabkani baraheeda gaarka ah markabkani f shan boqol toban iyo afar ayaa qayb ka ah howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda sida macluumaadka uu caddaynayo dal kasta uu tago ciidamada badda ee dalkaasi ayaa dhowlatus kala qayb qaadan doono saddex maalin ka hor markabkani ayaa soo maray dekeda jabuuti xogta dawladda turkiga ayaa ka soo horjeeda tan ay baahisay dawladda federaaliga ee soomaaliya toban iyo sagaalka agost sidaan horey usoo sheegnay ee sanadkan ayuu safarkani dhammayn doonaa markabkani waxa uuna ku xiran doonaa waddanka jabaan sidoo kale markabkani ayaa u dabaaldegayo muddadii kasoo wareegtay boqolka sane cunaqabataynta ahayd taasi oo saarnay dawladda turkiga ugu dambayn waxaa si weyn isku khilaafsan xogta markabkani ay -e baahisay dowladda turkiga iyo dowladda federaaliga ee soomaaliya ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba hio toban doolar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig hal ibarhlages